Dawladda hoose ee degmada Baydhabo ayaa ku guuleysatay in ay gacanta ku soo dhigto daawooyin, cabitaano iyo raashin dhacay oo lagu dhex iibinayay gudaha suuqa magaalada Baydhabo, kuwaas oo sababi karo dhibaatooyin caafimaad. Iyada oo middaasi lagu duulayo, ayaa waxaa lagu gubay daawooyin, cabitaano iyo raashin dhacay, kuwaas oo lagu soo qabtay qaar ka mid ah dukaanada iyo biibitooyinka ku yaala gudaha Baydhabo. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Bay ayaa waxa ay si kulan ugu hadleen arintaasi, iyada oona ay digniin u direen ganacsatada magaalada Baydhabo. Xasan Maalin Axmed Biikoole, gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duga magaalada, ayaa waxa uu tilmaamay in loo dulqaadan karin in magaalada Baydhabo lagu dhex iibiyo waxyaabaha waqtigooda dhacay, isagoona sheegay in tallaabo sharci ah lagu qaadi doono cidii lagu soo qabto, iyadoona ay ku ganacsanayaan waxyaabaha waqtigooda dhacay. Waxaa ku saabsan yahay shirka jaraa'id. Dowladda hoose Baydhabo ayaa maxaa la kontrol badan waxay ku samaysay dukaamada iyo biibatooyinka iyo meelaha lagu gado daawooyinka farmashiyaalka. Waxay soo heleen daawo badan oo dhacday, sharaab badan oo dhacay, raashin badan oo dhacay, dhibaatooyin yacni muxuu ahaay dadweynaha ganacsada ay ku sameynayaan. Nasiib wanaag dowladda shaqay qabatay, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo maxaa dowladda hoose iskaashanayaan, waxay keeneen alaab tiro badan oo dhacday oo dadweynaha laga iibinayo. Arrintaas dad muwaadin ah waxaa laga rabay inay dadkooda u turaan waxaas oo dhacay oo dhibaatada keenaya ama jirada keenaya xanuunka keenaya inay dadkooda ka ilaaliyaan baa laga rabay, laakiin way danaysteen. Dhaqaalahooda iyo shilinka ay ku fikireen, taasna waxa muwaadinnimo ma ah, dal jecel ma ah, dad jecelna ma ah. Waxyaalo badan oo Soomaalida kale ku xorowday aan ku jiraa anaga gobolada dalka Soomaaliya, waxaas oo dhan ay ku xorowa xorowmay ka gaareen dad hadaalad leh oo ilbaxa way, laakiin annaga weli waxaana haysta inaan wax allaal wixii xumaana samaana isku dhex darna. Xumaanta iyo samaantana waa la kala saaraa. Marka waxaan ku baraarujinaynaa shacabka reer Baydhabo inay iska hilmaamaan raashinka dhacay iyo sharaabka dhacay iyo daawada dhacday, dadkooda ay ku helaagin ay ka joojiyaan. Degniina way qabaan, mar dambe ninkii lagu helana go-aanka dowladdu waxa weeye ninkii dukaanka isla xaraasha dukaanka laga xiro waayo, maxaa yeelay hal milyan iyo wax la jiro bini aadan ku nool degmada Baydhabo ayay halaagayaan, halaag waayo. Dhibaatadaas waxay saameyneysaa shacabka, waxay saameyneysaa dowladda, waxay saameyneysaa sharciga, yani nidaam ay weeqayaan waayo. Uma dulqaadan karna arrimaha noocaas ah. Waxaan doonaynaa inay ku waantoowaan ganacsatada maxaa la yidhaahdaa magaalada ku nool waxyaalaha qaldan ay gadayaan oo shacabka ay ka gadayaan, ama ha noqoto daawo, ha noqoto raashin, ha noqoto sharaab. Hataa waxaa dhacay buskudkii, waxaa dhacay naanaca, waxaasoo dhan insha allahu kontrol adag baan saarayna haddii ilaahay yiraahdo, tilaaban ka qaadaynaa. Nin walbana degnin waa qabaa haddii lagu helo dukaamada waa la xaraashaa. Kuwa buskudka iyo maxaa la yidhahdaa naanac iyo sharaabkana ayagana ganaax culus baa ku dhici doona, laakiin kuwa badcada gadaay oo raashinka gadaay ku talagal bay u sameynayaan. Haddaan ku helna bakhaarkooda waa la xiraa, maxkamad baan u diyaarinaynaa, waa yani abaalkooda sharciga la marinaya. Arrimahaas waxaa weye arrimo yani aada u qaldan waayo. Arrintaas yani anagu maanta shirka wey hadda waxaan gubnay alaabtii oo dhan oo dhacday, oo sharaab ku jiro, wax walba ku jiro, raashin ku jiro, wax walba ku jiro baa hadda degmada dhexdeeda aan ku gubnay. Dab baa lagu xoriyay, waa la gubay. Madaxda oo dhan meesha joogta way arkayaan. Gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Dooyow ayaa waxa uu dhiniciisa sheegay in ay sii wadi doonaan howlaha lagu baarayo waxyaabaha dhacay si loo badbaadiyo bulshada. Gudoomiyaha madaxweynaha dowladda hoose dhammaan intay in
شل جرايت ومن جيك قومني حفزك دجمد مايك بيلو وبعد سو مايك هو الشيء ما يبقى جيك مفيدين أنت والبنا عطني أني توي قاشين الدولة إن أنت الجواي سين بردن وهاي رادتك عفوا ما ديو يو نوروليو بيجيز لاي مركا بول أول ولا يو إكسبير دالكون لك أرجعني بدو يا وشين حتى نقول أبوية لانكي وال قبل expired دين بلك قبل على طول ما يبغوا هذا وسوي نقدر يدير مارك إسابت إن لك طرف إله يا هذا ساس أقول هذا تانكلا ما يبغوا أو دكان كده نقدر يدير تانكلا أو أم هذا اللي مهم يعني أم ده درير ما يبغوا جد تيدي ما لك طرف هذا هو بي بيو يا أو دكت أو دكان كشواين سدوم مقايدة بي بتوي إنك دكت سكونة هان جاتك قبل بلان ويل جد كاب يدور ما يبغوا جد كاب يتبوك سوق سد إلا مي لك هلايا ماشين شيعان يبغون سينك تجانا سأدون لكم بلا أولان الله لانك فتيس قويان لك أرجع هو بيزنس إين بيزنس قولي غيره وان ولكنا هاي هو إذا توال كنا هاي هو لندرة هو بيك شيب ولكنا هاي الله لانك لامن بيك شيب أونو تي ببليك إجتهاد يسوع بي وسنج بيك شيب ما يوها كهساب تما يكتب إني للناس يسون للهساب تما دون ورك كان سيف ور فوت دانك نار جيب شيب يسوي جيب شيب لما دونه ما تجيب شيب لما يبغى هذا لان مركا إن سين تجوا هاي ودقيني تي إنك دم بيجي جيك لكم بلا وسأدون هتقول لا الله لانك وتشيس قويان كارن نماي وا غنا اي حبل انس كدران او غانتي لا هاو مشيكش غو هاين وردول دي دور رسمي لانكستو ارغونا او بابي ولي غنا هاي مشيريدان لانكستو ارغ والقل دو دار مليار ارغ مسؤولك وي ما يونون لين نو سو اشيغن ها غود بي ما بوا غنا اي حبل انس كدره لا ميال كي لسو بي يان لسو بي دون جديتي دون ولا با بي بي او جديتي دي فيلا هاو ما بوا بيولك شبا وان بيولك فوق tu bi ala jidkii ku wada furay horday balbalay leey jidkii wada biyo hay meeligey ku kuyna to baa wada dareer geysha jabo hay marka baa beenta dalko iran yaada biyo isin kisho hay tamil masuuliyad ay isin qaadasan wali seen ka dhisin masuul ku ah mu ko wada doontan hoy ilaahay ee rabbuna galan adaga seen ku wada doome marka diyaar naga marka dadartay taasu bi ay la ka arnay jidtay isin deganti idoo yin hostin hadana isla sa isin hasna de fiyasan wasagin jidka jibaasan taasi misin ku wala walon rafisadon afisin doonnaa me مسكين روغان بيدوسا سي اذا ما سنتي قاسم محمد تلفاشن كسان تي في بيدبو.